سريعات سوكو دال ما سريعات اه سوكو دال ما وحان هرتا وح اسلام نمدو اي قبطه دين اسلام وح اي قبطه اسكدا قبيالت وحان اسكداي وح دين اسلام اي قبطه هرتا معها دكا على اركيسان وددو دشي بيش هويه كنا دقن قبل كبري مقالات بوساسو دقمال بوساسو مقال حبات كقديم مقاه قبل كبري اي كن نوليهين حبان هورا سقبه ايا قرقو دي انت اللوغو داتي ايا دمان تود انت اللوغو ودا جوغ جوغ صدو لقراع اي او لجير دلي اقف كستو حبتك دانك لغتا دمرك وان لغو تنتي اسا وليبا تمشكل يا لوغو مسيمني وحال لوغو دري دوبتان يا سوشيال ميديا يا صوبان ديجيتان سيدا وركاسو يغو سو غاري ريركاسي وا رير هويه ا غورغاتا هويه ا محمد غورغاتا ا مديبان غراد ا سيدا هدا وركو يغو سو غارينا ريرها ريرها هويه ديبكا او غيستاي وا ريرا داروت ا وا ريرا كبلان لح داروت ا وا ريرا كوما كبلان لح ا وا ريرا ارتي كومبا ا وا ريرو محمد هرتي ا وا لبا رير سيدا وركو يغو سو غاري لبا رير وا دشيشيله او انا هرتي ا يو محمد هرتي او مجيرتين ا قاصتن ريرك محمد هرتي ا مجيرتين وا علي سليمان سيدا وركو يغو سو غاري muqaalada markii ay magaalada ku baaheen dad badan ayaa ka qeyliyay dhahayna dadka waa intii laaba laga qaado oo la soo qabtaa waxa goor dhaweeyd isoo gaaray muqaalkan muhiimadda markaan u furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinka geystay oo booliisku dhacdada waxay dhacday xalay dhacdada waxa geystay dad tirada geystay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen waxaan rabnaa inaan cadeyno afar qof oo ka mid ah inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono sida aad muuqaalka ku soo daawateen waxaa la soo qabtay afartan nin hal ninna waa maqan yahay shan taa qofood ayaana dhibaatada geysatay maadaama shan taa dhibaatada ay geysteen afar qofoodna in la soo qabtay uu sheegay taliyaha booliska magaalada boosaaso هل عبان لا يا هاي مانتي هرتا تليها بوليسكا وان ام هل علينا يا تليسكا بوليسكا دقمدا بوساسو وان ام هل علينا يا هرتا سوى ناكسن بان ام هل علينا يا ما دما اي ضد كادن بليالك احسوا قبتين هل عبان سا اقفر دينا شرعيقا يعيدا مدى بوليسكا او حدا قعانتكو هيا هل كدني من اني سوا قبتان ايان اقفر دينا دبا ديتنا سده فرن اون قبيالات لهين اون مسوق ماسوق لهين ان دادكا محكمة ان لوغو سو سارو ايان اغفر دينا ريركا وحا لو بيك سدي وارير مدبان هو محمد غورغاتا حدي سدا اذن لتاي وحا والله يا او بالله يا او تالله يا haddii la isku dayo in la sii deeyo oo sharciga sidaa furan loo marin saddex magaco ilaahay baan ku dhaartay ee waxaa la arkayaa magaalo dhilmaantay la wada joogo ayadoo lagu kala dhuumanayo oo la leeyahay reer hebelaan ahay meeshaa tegi ma karo haddaan si sharci ah wax looga qabanin oon sidaa furan oo odayaalka reerkaasu ay ku qanacsan yihiin aan wax looga qabanin waxaa igu wallaahi oo igu billaahi oo igu tallaahiya midda hadda maanta dhacday wax ka daran in loo tago haa oo madax dhuudhuumaysa la arko madax dhuudhuumanaysa oo dhahaysa cali saleebaan aan ahay
wadadan gaarigaygu mari ma karo dashiislaan ahay wadadan gaarigaygu mari ma karo dhahaysa la arka oo saddex magaco ilaahay hadaan u maleysiin inay laan gaab yaal yihiin kheer ma dhibaana oo ma dhibaan garaadoo maxamed gorgaato gorgaataha wiye ah oo gorgaataha wiye irir soomaali ah haddaad u malayso laangaab soomaali dadka ugu tirada badanne qabiilka ugu tirada badanne uga awoodda badanne soomaaliyinu ay ka hibaysato warka ay ka dhagaysato ayay ka dhasheen nabad qabka badqabka in la wada joogana waxaa ka tali kara in nimanka si daafuran oon qabyaalad lahayn loo soo saaro maxkamad la yidhaahdo odayaalka reerka sharcigu muxuu qabaa adinkana aad ku qanacsan tihiin haddii intaas la waayo axad axad ka xaniya badanu ma jiro runtaan idiin sheegaa dadka yaan la isku goynin ummadda yaan la isku dirin maanta gacan bay ku jiraan laakiin subaxdii baa waxaa la leeyahay xalay derbiga ka boodeen xalay ayay derbiga ka boodeen waa fakadeen amaba lamaba soo qabanba taariikh yar baan idiin soo qaadanayaa maantay oo meel dheer iska dhaaf abgaal dhexdiisa ka dhacday ayaan dhawood isbuuc laba isbuuc ka hor maamo iska socota ayaa habeen madow xabada lagu dhiftay maalinkii dambe ayaa waxaa la yidhi nimankii maamada xabadaha ku dhiftay waa la soo qabtay oo saldhigheebel ay ku xiran yihiin alxamdulilaahi waa yaa la yidhi maamulkii saraa yimiday nimankii maamada xabadda ku dhiftay waa laga macaamilayaahe aaway baa la yidhi maamulkii sare markuu yimidaa la yidhi managaa aragnayba managaa aragnayba soomada qabanba ee xoogaa dadkan qalbiga ugu dejinayno waxay aheeday barobaleenka iyo buuqu ha yaraado sidaan maqaalaha ku maqlay laba nimaa god u gashay ninna waa u dhaawac reer boosaasow dadka yaan la isku goyn hadday boosaaso ku yar yihiin wallaahi billaahi tallaahi waxaa jirta meelay milyamaad ka yihiin milyamaad nin baa hadda ka hor nin abwaana hadda ka hor waxaa laga sheegay oo saldanadii cali yuusuf keeni diid u gabyi jiray anoo dhoobta suldaankiiyo ilmo yuusuf dhex jooga dhafoor wiilan ka toogtay dhawaad oo cuna mooye walle geel kama dhiibo hadday boosaaso ku yar yihiin meelay kelmaddaa ka dhihi karaanaa jirto dadku xagga hadduu ku yaryahay xaggau ku badan yahay nimankaa in sharciga naloo waafajiyo oo nala ka musuq maasuqin ayaan rabnaa inta maqanna la soo qabto hadday dhici weyso dhibaatadii ka timaada waxaa qaadaaya dadka maantay musuq maasuqa sameeya maanta wixii ka dambeeya dadka musuq maasuqa ku kaca ayaa qaadaya sidaa aawadeed waxaan idinka rabaa nimanka sharciga ha naloo waafajiyo sharciga ha inaloo waafajiyo maxkamadu ha inaloo saaro si daahfuran oo diinta islaamka ay qabto hanoolguuqa haddii kaleetood dhaha waa markay caada lug beeli rabtee waa maxamed gorgaati dhaha wiil maxamed gorgaati ah miyaa wiil daarood ah oo laandheero ah oo kablaalax daarood ah oo koomo kablaalax ah oo harti koomo ah oo majeerteen ah oo dashiisla ah oo laandheero cali saleebaana ah dhaha miyaa nin maxamed gorgaato ah loo maxkamadeeha dhaha waa markay caada lug beeli rabto oo laysbaranayo oo balaaya dhacayse adeerowga caliye runtaa haddaan la isku sheegin beenaa la isku sheegay been yaan la isku maaweelin yaan qiyaalin la iska dhaadhicin dadku inuu isdhex maraa loo baahan yahay ee inuu dadku kala xirmo ya oo siyaasiyaal iska dhaaf shacab caadiya gabar iyo wiil iyo iska dhaaf siyaasiyaal dhuudhuumaayo
الأركي هذا أنا ربيناها شرعية أن إسلام مرن شرعية شرعية أن إسلام مرنو ما أنت شرعية أن أقولنا هاي شرعية أن إسلام مرنو وعدين ت إسلام كقبطه أن إسلام مرن هدي عاد ويسين وأن الدين أود شجعني أود دين كنت شذو على من هذين هذا برجع أود دين كنت شنو هذين كاسوا وعي حتى لكن ما أنت ولا ريالو إيجوكته شعب كسوماليات وإداونا يا فضل مقال كشير قرين لا أكثر بيش يا أبو أنقران نور حسين فلو هذا كسو قبو شنال كيغا يوتيوب يا هنمال ميديا سبسكرايب تدعكو نقم بلالك فروساتو نغطو داو داو أوري وكما سنتي داو شنال والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.